iyo dilalka noocaasa markay soo qabato markay ka waransiyaan waxay sheegaan inay wax ka soo barteen macaahid diiniya oo ay leeyihiin qoladan wahaabiyada. Macaahiddaas waa macaahid sidaan oo kaleeto dadka loogu sheego in diinka islaamka lagu baro, laakiin aan kayna kuwaana lamid ahayn. Waxaan isaga digaynaa macaahidda noocaasa oo lagu barto fakerka xunka ah oo isqarxinta iyo takfiirinta ah in almaha la geystana waa ka digaynaa. Macaahidda noocaana oo nabadgelyada adduunyada iyo nabadgelyada aakhira labaduba ay ku jirto in almaha la geysto oo maaragtay waxbarashadooda laga fakero sida xaqiiqada iyo waajibka canuga kaa saaran adiga aad dhashay. waxa waaye inaad barto wixii ilaahay subxaanah watacaala kugu waajibiyo cunugaagana barto. Haddii aad maaragtay dayacdo cunugii hadhowdii waa maalintii la kala cararaayay wixii uu ku qabsanayo cunuga waa ay kamid noqonaya. Marka waa mahadsantihiin macaadka maamulihiisi ay soo wakiishay inaan meeshaan u hadlo. Waana bogaadinayaa hadda macaadkan oo kale waxaanan maaragta fariin aan u dirayaa ummaddu inay ku baraarugaan. Zamanka lagu jiro waxbarashada waxaa loo yaqaanaa hal dhinacaa loo yaqaanaa. Haddii la yidhaaho waxbarasho ha la qeexo, erayga wax waa badan yahay, tiradii ka batay waxna soo koobi kara maaha. Laakiin diinkii islaamka mid uu ku jiro iyo dantiisu ayaa muhiim ay tahay in xoogga la saaro oo midigta lagu qabto. Waa intaasaan maaragta kusoo gabagabeynaya kelimadeydii. Wabillahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. alaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. aad iyo aad ayuu umahadsan yahay ustaad maxamed macalin maxamuud jimcaale oo ka socday macadka daaru hidaaya oo sidaan macadkan oo kale u shaqeeya isaguna aad sidaan dadku wax u dhigtaan. horta macalimiinta madrasada loo sameeyey oo noo curiyey horta waa salaamayaa 104 sidoo kale ilmaha naga jimcaha ee khamiista waa dayacnaa jirnay dayacii waa naga beeyeen ilaahay qaar badan ha siiyo. marka waxaan rajaynayaa insha allah biniillahi kariim saan iyo si kasii fiican oo ka farxad badanaan rajaynaa sidaas iyo si kasii wanaagsan waxbarashadana waa ku faraxsanaa 109. asalaamu calaykum. sharaftali dhammaan dadka xafladda kusoo qayb galan oo iyagana uga mahad celinayaa innaga haddaan hooyooyina aad iyo aad farxadeenna lama koobi kara aadan ku faraxsanaa galab waxaan sheegaya ma garanayo wallaahi waxaa laga yaabaa wax badan oo sheeg islaa inaan ka tago wax badan oo sheegi raban inaan iska ilaawo wax badan oo sheegi raban inaan sheego. marka farxaddayda ma ahan mid la soo koobi karo. aad iyo aadaan ugu faraxsanaa ilaahay naga dhigay kuwa ku camal fala ilmahooda ku barbaariya dhinacooda qaybtooda ka qaata ayaga laftigooda wax ku faa'iido wax ku barta. marka waana dadaalaynaa insha allahu kariim intaan iyo inta lamidka oo kaleoto ilmahooda duurka jiraan ama jeegada xiiranayaan ama meelaha foolka taagayiin waxaan ku boorinayaa inay diinta islaamka ku tarambiyeystaan xurmada kusoo xariiriyaan ay dadaalaan. qofkii dadaalaya ilaahay waa ii sheegla wax la qabtaa. qofkan dadaalina cunugiisii si foolxun ku fiirsano meel foolxun geeya ama horseedana wuxuu qatar yahay inuu ii sheeg cunugaasi shaydaanka uu gacanta hore u qabsaday. marka inta naga maqan iyo intii hadda joogtoon waxaan macnaha ka qayb qaadan bu waxaan ku boorinayaa inay qayb weyn ka qaataan ilmahooda diinta islaamka ku tarambiyeeyaan. wabillahi tawfiiq. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. ilaahay kuwaasoo kale kama dhigo ilaahu naga baadiyeyni ilaahu waxbarashada rabbi ibnu sahal ilaahu diinta nagu hanuuni ilaahu diinta nagu hanuuni ilaahu kuwa qaato ku camal faa ilaahu kayeel ilaahu annagana maaragtay aan ugu filnaynin oo ilmahanaga intaan waxbarno rabbiow wax adiga maaragtay aan lagu shafeecin ilaahu nooga dhigin ilaahu rabbiow waa ku baraynaa nooga dhigin ilaahu diinta nagu hanuuni ilaahu diinta nagu sahal ilaahu ma hanuunkana nagu hanuuni ilaahu ma fahmi karana fahasiis ilaahayow waa ku baryo ilaahay rabbigoo baryaha naga aqbal ilaahu naga badan ashiib ilaahayow diinta nagu sahal ilaahu diinta nagu sahal ilaahow rabbigoo waa naqabaajini ilaahu kuwa rasuula oo maaragtay adiga dadka waxay barteen dadka inay ku qarxiyaan loo soo baray oo kusoo maaragtay kusoo tababartay ilaahu ilmaha nooga darin ilaahu kuwaas ilmaha nooga darin ilaahu ilmaha nooga darin ilaa kuwana waan waxbarnay oo waa markay koreen waxay ku darmay gabdho ku darmay waabaynta la sheegayay ku darmeen waxaan ka reebi karo hadda maana waa dad waaweynaaday oo ayuu hadda inay cilmi gaareen ay u haystaan mana ay ahaane waa habaabeen kuwa oo badan oo anugu aan waxbaray yaa waxay ku galeen nimankaas ku darmay waan aqaanaa anugu marka
إلهي هو نوغ دره إلهي هو نوغ دره إلهي هو ربي هو كوي ماشا وحايف وقرتين كوه إذا ليسوا عون فراء إله هو قوة قيين إله هو قرين قيين إلهي هو نغن ربي هو دمغن قاف إله دمغن وارتين قاف إله دمغني دمغن وارتين وإله قاف إله دمغني دمغن وارتين وإله قاف إله كتاب قنميكن صاحبي يا جماعي اخوتي الكرام وحن ندمها وما دعينا يا الله سبحانه وتعالى انه سوره قليه حفله دان قيمها بدن اني قبصونته كورنا انه سوره قليه ان تعليمت ارضدا وحكا بدلنا الهي سبحانه وتعالى يا مهد كباد علينا مر لبعض حكم هذا علينا دنا دتك نقل السوق قيب قليه حفله دان قيمها بدن اي هو الريان مشايخ ذا يا علماء الدينكو شيخنا شيخ عبد الفتاح يا مشايخ ذا كلاتو كسو قيب قشي يا والدين تي مرت الشرف كدمانتو دو ما دعلينينا ان شاء الله تعالى معك كان وحن ربينا كهضلو وحير اسبابتي لو فري معك كان هي وحي وجيدد او هيكسنايو هي وحن نو قبصوماي يا وحن دونين ان نو قبصومان انت سان ربينا وح كتابتو دي لا يرادو ان هرت كو سببتا نو كلفتي ان اساسنا معهد كان وحي اهيد markan aragnay dayac haysta ardada sida quraanka kariimka ka soo baxda waxa weeye waalidiintu iska xil saaraan kaliya inay ardooyinku bartaan maadiga ay bartaan iskuulaadka geeyaan laakiin ayna iska xil saarin saacadu u hay lahaa diinkii la baray ama quraankii la baray ama uu siyaasad lahaa diinta islaamka barashadeeda aysan waalidku iska xil saarin markan aragnay ardaydu sida quraanka ka soo baxaysa hore isciyaal soo qoobayaan markaan arintan aragnay ayaa waxa noo soo baxday inaan arinta wax ka qabano oo wax ka qaban karnaa waa isdareensiinay aan waxaan suura galinay macaadkan asaga inuu furmo ayadoo ay ka shaqeynayaan markaas ay macallimiinta dugsiga quraanka kaliya macallimiinta dugsiga quraanka aan isugu yarnay macallimiinta dugsiga quraanka ee xaafadana ma deegaankan deganay ayaa suura galiyay macaadkan inuu qabsoomo ayuu ka duulay dadaalkoodii inuu san baabeen dadalkii aanu ku soo dadaaleen ay quraanka alif ahmar ka soo bilaabeen inuu sameer cid la noqon ayuu ka duulaya ayay waxay sameeyeen macahadkan aad u jeedaan ilaahay alxamdulillaah macadkii waxa fiican uu soo gaaray ardaydu kutub badan baa la soo xifdisiyay wax badana waa la soo akhriyay haddana ardaydu dhigataa ay waxay joogaan heer qurxoon oo waalidkuna ay ku qancaan macallimiintuna ay ku qancaan wax kale higsi badanna ma sii dhiiri geliya ay hadda ardaydu marayaan oo kulligan indhihiinaad ku aragtaan marka ujeeddada aan u aasaasnay waxay ahayd oo kaliya
badbaadada ardada dugsiga quraanka ka soo baxaysa iyo inta kaleba ardada dugsiga quraanka ka soo baxaysa iyo ardooyinka iyo ragga dadka kale ee tacliinta diiniga u baahan badbaadadooda ayaa sababta noo kaliftay ahayd macadka in la aasaaso alxamdulillaah oo noo aasaasmay hadda waxaan u maleynayaa xafladii labaad aanu isugu imaanayno waxa ay tahay bandhig lagu sameynayo ardada ay soo bandhigayaan qaar ka mid a wixii loo akhriyay soo bandhigayaan taasi waxa weeye sababtii loo iftitaaxay macaadkan sabab ujeeddada iyo macnaha ka dambeyda oo inigsanayna waxa weeye inay noo soo baxaan dad yaqaana diinta islaamka dadku waxay ku dadaalaan maadiga hadda waxaan ardadan wax barnaa waxa u dhignaa jimca iyo khamiis keliya jimca iyo khamiis keliyaan wax u akhrinaa way jiraan daraasaad kaleeto masaajidda iyo laga sameeyo oo lagu akhriyo ardooyinka qaar ay xaadiraan laakiin daraasada uniform kale oo gurigan loo soo xarodo waxaanu samaynaa jimcada iyo khamiista keliya dadaalkii jimca iyo khamiis keliya laba maalin keliya la qabtay oo saacado kooban oo yahay mid kastaba saacado kooban ay tahay haddii noocan uu noqday maxaad u malaynaysaa maalinka usbuuca dhan ba haddaan dadaalkaas qabanahayn usbuuca dhan ba haddaan dadaalkaas qabanahayn maxaa ka soo bixi lahaa arday qalloocdaa iyo wax allaabaa midna ma jireen marka waxaan rabaa waxaan higsanayna inaan sheego waxaan higsanayna waxay tahay ardada maanta annasaa'ixul mursalah ilaa tulaabi alcilmi lilaahi waalaakhira ku subcinaysa kutub kalena ku soo subcisay aadna indhihiina ku arki doontaan insha allahu tacaala inay gaaraan eeray ka takharujaan jaamacaadka diiniga ay ka soo baxaan meesha dadku ay daneeyaan inay ilmahoodu ka soo baxaan jaamacaadka maadiga ay ka soo baxaan inay ardadiina ka soo baxaan jaamacaadka diiniga ay ka soo baxaan waxaan ugu suurtogelayda qaarkood badan inay tii maadigana ka soo baxaan tii diinigana ka soo baxaan inaan suuro gelinno insha allahu tacaala aan dadaalkaasaan wadna haddii ilaah yidhaahdo waxaan rabnaa marka in waalidiintayna garab galaan aadaan waalidiinta u dhaliilsannahay dhaliil aan waalidiinta dhaliilaynaa ardadana waxa weeyaan haddii waalidkii dhaliilan yahay ardayga xaggee joogaa waa si dhaliil ka sii daran u dhaliilsan yahay ardow meesha waalidkii dhaliilan yahay ardaygii xaggee joogaa alfa mar u dhaliilan yahay ardagu markii waalidku hal mar dhaliilan yahay kun jeer u ardagu dhaliilnaanaya maxaa yeele meel waalidkii dhaliil ka qabo ardagii inuu dhex ka leexdo gurigii markuu ka soo tago meel dhexe ka leexdo waa suuragal inuu yacni wa madax aday keena waa suuragal maxaa yeele waalidkii aan bashalcanayn waalidkii aanba diyaar u ahayn inay canugiisa wax la baro waalidkii aanba diyaar u ahayn canugiisa inuu heer diineed gaaro inuu diinta islaamka aqoon u yeesho waalidkii aanba diyaar u ahayn canugii marka ma haysto xagga waalidka kalsooni kama haysto xagga waalidka kalsooni kama haysto hadda waxaa jirtay xafladdan markii la qabanayay ardada dhan waxaa la siiyey waxa la yidhahdo matalan waraaqaa loo dhigay waxaa la waalidka keena wax ka soo qayb galayna way yaryihiin soo ardayga niyadjab ma ahan marka koowaad niyadjabkiyo ku dhacaya ma macalinkuu ku dhacaya masaqolo kaloo ku dhacaya niyadjabka koowaad wuxuu ku dhacaya ardaga ardaga fariintii macadka qaaday ee guriga geeyey ee waalidkii uu macadka u dhiganayo u geeyey ee mataqaana waxa weeye soo aqbali diiday canugaasaa niyadjabka koowaad ku dhacaya niyadjabka koowaad canugaasu ku dhacaya niyadjabka labaadna wuxuu ku dhacayaa macalinka ku dadaalaya ku dhimanaya waqtigiisii iyo mataqaana wixiisii u horay macalinkaasaa niyadjabka labaadna ku dhacaya waxaan rabaa waalidiinta inta joogtaa inay arrintaa ay qaadaan inta maqanna gaadhsiiyaan inaysan ardadooda niyadjabin ee ardadooda qalbigooda ay kabaan canugu wuxuu wax ku baran karaa qalbi kaban qalbigiisu hadduu kaban yahay canuga wuxuu baran karaa waalid u heeloon diyaar u ah canugiisu inuu wax barto hadduu canugu haysto waxa weeyaan canugu wuxuu baran karaa waalidkanu waxay ka fakaraan inay canugaa korkiisa fiiriyaan canugaana yaantan uu baabaay uu caatoobay cuntadii cuni waayey dhakhtar hala geeyeleyn taasay ka fakaraan laakiin canuga aqoontiisa iyo dhaqankiisa iyo waxyaabaha canuga akhlaaqdiisa ka fakari maayaan waxaana muhiimsan canuga in laga fakaro badalkiisa iyo waxyaabaha kaleeto waxaa ka muhiimsan in laga fakaro canuga akhlaaqdiisa in laga fakaro ee canuga akhlaaq wanaagsan hadduu ku barbaaro inuu akhlaaqdiisu wanaagsanaataa laga yaabaa waxaan farinaa marka waalidiinta inay awlaadooda u dheg jabnaadaan oo waalidiintu awlaadooda u dheg jabnaadaan oo canuga waalidiintu way caasiyoobaan canug intuusan caasiyoobin ka hor waalidiin caasiyana way jiraan waxaa la yaabaa in lanu naqaano keliya caruurta inay caasiyoodo waalidiintuna way caasiyoobaan waalidiintuna qaarkood caasiyaha ku jira waxaa arkay canug yar
oo xaafada magaalada xaafad kamid kula kulmay oo quraan akhrisanaaya anugaas waxaa la yidhi marka quraanka quraan u akhrinaya habeen ayahay anugaan waa arkay cunuga quraan u akhrisanaya ilma kale quraan akhrisanayna waa la joogaa waxaa la yidhi anugaan quraanka waxa maraa suuratu subxaana ma isra ay ciyaalkan kalena quraanka way dhameeyeen oo quraanka akhrinayeen anugaan quraanka ku soo jeeda habeen kastana sidoo akhriya waxaa la sheegay dadka xaafada jooga dad kamida oo yacni taari laga sheegay inay waalidki yihiin anugaas mararka qaar uu dul istaaga isaga oo yahay salaad subaxga aabba salaada u kac hooya salaada u kac markay ka cidiidaan ooyin oo canug meela fariisanaya waa canug yar oo ilmaha toban jirka hadduu weynaado haddii kale ka sii yar canugaas marka waxa uu haystaa ilaah hanuuniyey oo waxa weeye inuu ku duway diinka islaamka inuu jeclaada laakiin waalid ma haya ma haysta waalidka rabbiyaya ma haya waalidiinta marka haddii saas u bataan oo canugiiba wax qalbigiisa kaba aysan jirin waxa waaye canugii niyadu wax ku bartamaysto niyadu wax ku bartamaysto waxaa la rabaa waalidiinta in ilmaha qalbigooda kabaan waxa ay qalbigooda kabayaan canugiisii inay yihiin inay ogaadaan waxa akhlaaqdiisa la hagaajinaya ilmigiisii inay yihiin inay ogaadaan inay nagala shaqeeyaan arrintaas iyada haddii nagala shaqeeyaan waalidku heerkan heer ka fiicana soo gaari lahayd haddaan arki lahayn waalidahaya khamiista iyo jimcadu waa nagu yar tahay ee hanaloo kordhiyo usbuuca dhan hanalooga dhigo qalbiganagu waa kabmi lahaa ardada qalbigooduna waa kabmi lahaa wax fiicanoo inta ka fiicanna way noo soo bixi lahaayeen maxaa yeele usbuuca qarxaa naga maqan shan beri haddaan lix beri shaqayn lahayn maalin kana ardaday anagu aan nasan lahayn intaan aqoon ka badana noo soo bixi lahayd intaan wax ka fiican ama aqoon ka badan aan noo soo bixi lahaa marka waxaan u baahannaha waalidku inayna dhiirigeliyaan oo awlaadoodana dhiirigeliyaan oo ay nagu dhiirigeliyaan inay ilmahooda u dhaga fududaadaan oo ay macalimiinta waxbaraysa u dhaga fududaadaan waxaa nalaga helay waxa weeye diinkii aan laalaadinay waxaan diintii ahayna koraan u qaadnay diintii aan laalaadinay dhulka dhignay waxaan diintii ahayna waxaan ka dhignay wax weyn wax weyn oo ilaahay agtiisa ku weyn aan yaraynay waxa ilaahay agtiisa ku xaqiran oo liitana waan weynaynay arrintaas arrin saxa miya ma arrin sax ahaa waxaan runaa waalidiinta arrintaa inay ka waantooga oo ay nagala shaqeeyaan sidii ardadooday wax ku baran lahayd oo ay nagala shaqeeyaan ardadooda keliya ma aha ardada dadka kale siday wax ku baran lahaayeen ardada dadka kale siday wax ku baran lahaayeen inay ka shaqeeyaan muhimmaddu keliya ma aha haddaad canug aad aad ku lahayn meesha adugu laftirkaadu inaadan ilmo keensan karin ilmaha dadka aan iska waxbixi karin oo waxbarashada ilmigooda keeni karin ilmaha hadda meesha fadhiya dar badanoo ka mid a waxbarashada iska bixi karin ama agoona si friya ku dhigtaan meesha waxaana ka shaqeeya macalimiinta iyo maamulka macadi waxaa la rabaa waalid sidaas oo kale in la helo oo ka shaqeeya dad badan oo waxbarashada ka awoodin inay ka bixiyaan canugooda inay keenaan ay dhahaan maamulka iyo macadka saddexdaan canug waalidkood ma awoodin oo ka bixiyaan ama waabaaba agoon xabadan ka bixinaya labadanka ka bixiya ama gebigooda ka bixiya ama gebigoodaana ka bixinaya waalid noocaas oo fakara oo cunugiisa keliya inta dhaafa ilmaha kale gaaray la helaa rabaa oo waalidiinadiinigeliya la helo taas waa canaanta waalidkaan soo jeedinayo ardadana waxaan leeyahay waxa la idin baraya waa diinta islaam waxa lagu qorxaanaadana ayada u qiimo badan waxa lagu qorxaanaado oo lagu labisto ayada u qiimo badan haddii dadka kaloo meesha fadhiya maanta idinku waad ka qurux badan tihiin labiskiinna iyo muuqaalkiinna markii la fiiriyo waxa weeye dadkan kale meesha jooga waad ka qurux badan tihiin waxaad ood qurux badateen waa labiska diinadood wadataan ee haddaadna labis diinad aadna wada lahayn sidan maadna u qorxanaateen balarta ogaada waxa la isku qurxiya diinta u qiimo badan in sha allahu tacaala aan isku qurxino ilaahayna khayr aad siiyo dadaalka aad dadaashaan mid waalid la dadaalin iyo mid macalin la dadaalin iyo mid asaga naftiisa dadaalay dhammaantiinba waxaan leenahay in sha allahu tacaala dadaalkiina siiyo ta ardada waalidiintana waxaan leenahay in sha allahu soo dadaala oo ardadiina bogaadiye macalimiinta iyo macadka waxaan leeyahay dadaalkiina la malaabo anigu waan ka mid ahaado dadaalkiina la malaabo aasdihinana yani cidda dhiirigelinaysa ma lahan cidin ku taageeraya ma lahan qarash iyo mushaarka ma qaadataan meesha waa kilo waxa ka soo baxa way waxaas o dhan fakirkaas oo dhan waxaan rabaa muwaraa idahar inaan ka tuurno gadaal inaan ka tuurno rabaa insha allahu tacaala ee dadaalka sidaan u soo waday iyo si ka sii fiican aan insha allahu tacaala ugu dhojino waxaan ogeysiis aan rabaa inaan dhiibo hadda ardadan waxaa macadka ogeysiinayaa in la qabanayo arday cusub wixii diyaar u ah inay keensadaan awlaadooda
إنه ما عاد كقمنا يا أرضي عصب تاسو لغيسيس أسبوع عصب صعدة وقريتان قوصعنا يا وعاكو لغيسيس هاي نبنو وعان فرعنا فرع على بعض وما عاد كلي هاي وعان فرعنا حافظة بلان وعان فرعنا فرع على بعض وما عاد كلي يا منهج السالكين وعان فرعنا حافظة بلان إن شاء الله تعالى وحد دنينا يا نوسها جاي ونوسها حريران الكاسة كفرنا وحن أركننا معهن إن أنا مكشة قيستنا إن ما الدنيا كرادين إن معهن لكن باهيد الدينات إيه كلفتها الكاسة اللي جفرة أي هذا لك كلفتها الكاسة اللي جفرة معلمين في دكتور القرآن كه وهالك جوتي عوشة وضاء حرير كهال مرك إن شاء الله تعالى ويكون دري غير على هذا أنت سبب سكوي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أتمنى وينو حنا صحيح دوا نلوج عين والله في الصحيح